kuwa ilaahay u carooday waa kuwa wax gartay, laakiin isticmaali waayo ku dhaqmi waayey wixii uu garanaya, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac maro. Masala ninka tuugada garanaya, tuugadu soo in xunta la wada garan maayo, haddaad xaqaad qaado haddana ka warran, beentu inay xunta soo la wada garan maayo haddaad haddana sheegta ka warran, in la tukadaa inay fiicanta soo la wada garan maayo haddaad haddana iska daysa ka warran, inaad ilaahay rumaysaa inay fiicanta soo la wada garan maayo haddaad haddana rumayn weyda ka warran. Waa qof wadaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, wada kaluu iska haya, laakiin saxa uu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa kayr almaqduub, waa kuwa ilaahay u cadhooday, waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay in lagu dhaqmo? Haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamaynayin kuwa ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsani waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabu is leeyahay sax raace sidaa u leedihiin. Marka najaasta la taabtooba la weysaysanaya ayaa wax ka qaldan yihin, yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, mid waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto.